محو ترى يا ده عشر ديار صدق ما مح وجيدا عشر دياري محان كفائدي عشر دياري وأمرك أخرى سوى حكوية هاي وأفرها ماشاء أصعد كي ماشاء أصعد وأي عدة عشر سوى ديار سي وحوية بقى قامين يا وقتك هدي قال هذا ما أنا كنت عيا عشر كوا إنه إيه بقى قامية وقتك وقت أول ترى قاله ما قصع على قاتها القحس فرت دقيقة وأنا كنت على قاله عشر فرت دقيقة عشر إسكت فرق وانت اللي قلي شقيد وإيك الله بسنتها شقى هبل من دانا كهر رئيسة تن تنا كهر رئيسة وإيك الله بسنت وح أنقمنا يوا كلا قانا بلان كيدو كلي كل سوري بان الله وسكر سونا معنى وحصود يا رسالة هي وغير ذلك ما دبيس سؤال هل يريدون كم بقي وكم بل كم ربع معلن عشر مدد يجري عشر رسوبات ديار صدى كي سنة كهربوك سنة كهربو هستا أو ديار سين أما كي كوري أما كي كوري كانوا كوي من عشر انت اسمه كل فلان عشر ديار انت بس ما علين كستو حقوبة انت أرداد وأرداد يماها حلقونا حلق يماها أحبها سوكر ليه عشر كا انت مو هانا لباتن سنه كور كاي ديغيس ما ديغيسا توب سنه كور كاي ديغيس ما ديغيسا وها وها وباهنا ان وح عصب لا لا جان قادو او ارددا لا جان قادان وحي عصب اسو كندا اي ماديده كو سابسن marka leysan keyga ima dhibeysa marka su'aalo in la weydiyo internet laga weydiyo meel ka laga weydiyo ma dhibeysa oo kalsa su kalsa wanaay waay maanta waa soo diyaarsaday هذا خطبه خطبه الجمعه خطبه الجمعه لو قوره وها لو يري خطبه الجمعه قال هذا بري كو قران هي مسك ما له يدن معن هي معن كان مسك ما له خطبه الجمعه ولا وا انا كور كو اخرسا وحي كو كينسا ان انت سو دياريسو كدبنا سفع لو سو برتو وقت بدن جلسو من با وحو اركي سومال كا لو وحو يري خطبة وحكاها لفقارك هبلك هي فقارك النحيدة وهي أنا قابلنا تخبر بقى وحال يري ما أنت خميس وهي بري جمعة قرنتها خطبة وانا حبا ايما ديار سنة واكو قرنتها لأذي كوتا الله واتكو كسوا اي بريت ولين انك ماشي جوا وحي ويري منا واكالتها لنيا واح ورقتها سوق آدم واح ورقتها حداد ورقت سوق آدم ولقا ورقت ما هي سيدون تايقو ولي ورقه ما دغي دونت وا ديار سدي ورقدان كو ديار سدي وخي غدن وبدن كورن كسو قبطه وا سو قيبيده نمبا ايش يعني ميت ما انت سا او بلاوي وخ ورقه كما اخري يري لكن هدان ورقه ما انت كو بلاوي لها ورقه ما هين لها كل سوري وقبا مركا ادو خطبه جمعه اخرينيا اما ميلك خطبينيا قضبدنا اسن كو ديار سنين خلق لك قلاي معلم غلاس كوحا فديا اردي ما دتا ادو يقانا ما دتا تربيه دكتا لكن وي يقانا ابي شيخ عالم والله اخري وحان دمبا مذاهبتي كلا يقانا اردا غلاس كج معلمين تو اسو شيغان ور غلاس كوحا كجرا معلم ير اسكا الهالي والله اسو شيغي قارا وحي دهنبا معلم كميدا والله نكا سدا او قبل لها والله هيب انو اسهل ييرا وانا ازدياريا وانا اللي من ارضك وحويديني معنا الحسابات جوغ ميشن جو متر ودقايا قوبو ارضا براي اي وقويق اي جهوينك ايو ارضي اقا انت حسيدا كجرتا وحيالها قاركو ما اصوفيرين قسم كل مصوفيري كرنا مصوفيري كم لما سؤال ابارك ودق دق الويدي لما سؤال إلا واحد كهل لسا لول نجيه واحد سكهل لسا تتي تتي يتكيو خطوط الطول والعرض واحد سكهل لسا يسوي شو جيران يو واحد سيا حمر بيش كنت عليه ويا لندن يو مكة يو واحد بقى كهل لسا أرد أنت ما عارف عن كوي ديني يا تايم كه واحد لو حساب أما وقت يحل واحد لو حساب يو ترى ذا عادي طبعا طبعا أنا كحساب أنا طبعا بركة لجارة ويبو حسنتها
maxay saacaduhu marka ay lixdan gaaraan u buuxsamaan oo lixdan loogu xiray lixdan iyo kow ma jirtee lixdan xaggaa la mariyo kow mid cusub waaye tirada tirsiimada caadiga toban toban weeye tirsiimada waqtiga iyo zamankuna waa lixdan lixdan maxaa lagu saleeyey lixdanka macalinka jograafiga la weydiiyey ama xisaabta dhigay waa inaad kuu xisaabsata wixii lixdan lagu deesgareeyey ila kow konton iyo sagaal lixdan sekana daqiiqadaa buuxsantay saacada buuxsantay mid kale bilaabmaysa lixdan lixdan casharkaas maada soo fiirin mid kale gacantaaga waxaa macal la yaabanahay masaajidaan maalinweed ku tukanay imaamku meeshuu ku aadan yahay waxaa la dhahay waa mixraabkii waa qibladii masaajidku waa dheer yahay saf dheer weeye safkaas aada u dheer inta imaamka ku aadan keliya salaadooda jirtaa inta kale waxaa waaye qiblada maba haystaanbe xariiq dheer weye qiblada soo hal meel maaha kuwa kale banaan ka yihin qiblada arintaa fahamsii adna goobaa saas wareejinaysa hadaa waxyaalaha qaarkood ee noo diyaarsana waataan dhehaynay ardada waa iska eryayna waa ku xanaaqaynaa waa macalinkaas waxsoo diyaarsadaa waataan dhehaynay waa inaan cilmi dheeraada leenahay annaga oo ka duwan kii ardada oo waxaas aan inta ka fakarno maxaa inta wax ka imaan karaan markaas kalsooniaa leedahay ka jawaabi karno su-aalaha sadda kama jawaabaya idinkaan ka jawaabi doono ardada markay idin weydiiyaan ka jawaaba saas soo ma ma haddaan ka jawaabnaa maya idinkaa yidhi midda hadda micraab ku saabsan taas waa iska fududahayba midda oo ku saabsan waxay ila tahay marka xajka la joogo dadka dhan waa ku wareegsan yihiin sagsamu wareegsana marka maka la joogo ma hadda wax kale maaha wareegii unbaana soo gaaray annagana wareegii dheeraa markuu wareegu dheeraadana saf straight line u ekaana xariiq toosan wareegaas wareegsan mid ka midaan nahay laakiin markuu wareegu dheeraado saf wuxuu u ekaanaya marka waxaa laga yaabaa dhibic ka yar inaan kadhan ka mid nahayba soomaaliya dhanba dhibic ka yar marka lenk wuxuu u noekaana inay toosan tan kalena idinka waay ardaya macalinka adana ku weydiiyey maanta macalimintay jograafiga la hayaaye intay qoraxda kasoo baxda intay u dhacda dayaxa waakana waxaas aan la weydiiyey gacanta taagan macalin bishii dhaweed ee ramadaan markaan fiirinaynay galbeed bay kasoo baxday halkan ka horraadinay galgabeed dadka dhawda wataa bishii dhalata macalin ma bil baa galbeed ka dhalata waa adigina dhahay dhihi jiray bari ka dhalatahay say bil galbeed uga dhalatay bilaa inta soo baxday misena noqotaya macquul maaha ee na fahamsii waa inaad dhul adag ku taaganta waa inaa waxaa ku diyaarsan yihiin haddii kale haye galaaska banaanka banaanka macalin iga dhaaf banaanka bishaa taa leebahay bishaa ay raacine galaaska iska jooga maya banaanka tahay bishii ramadaan bishii shawaal baa dhalatay wataa iidii bishii waa dhalatay haddana way dhacday oo macalin bishaan caqli badanaa saa inta usoo baxda misena noqonaysa ramadaan mubaarak ciid mubaarak haddana iska dhacaysa macalinkaa laga rabaa joqraafiga dhigaayey iyo ma waxa ku saabsan timeka iyo ka dhigaayey mazamanka inuu u diyaarsan tahay laga rabaa macalinka xisaabta waa laga rabaa sina qaybtiisa su-aalaha lagu weydiin karaa naga dhaaf waxaas yajab qumane ma qumane aad dhigtay arday kamida macalin waa kub axsaan noo samee wax quman noo dhig waan qumanayn naga daa yajabka aan qumanayn naga daaye annaga meesha waxaa u nimid wax quma inala baro waxaan qumanay naga dhaaf macalin saddex lagu dhuftay waaba fahmaye saddex eber lagu dhuftay aan rabaa itaabsii saddex eber lagu dhuftay mithaal isii saddex afar lagu dhuftay waaba gartay waa saddex salaado oo min afar ragca waa gartay waa saddex kursi oo min afar lagooda laakiin macalin waxaan kaa rabaa saddex lagu dhuftay eber itaabsii meel ay ku taallo magaalada iga tuso shay aan taaban karo waa inaan isku dhufashada wax la xafida maaha eleene ardaga waa inaan xafida uguma talagelin itaabsii macalin saddex eber lagu dhuftay so inaan taabsiin karno ma rabo suuqa tageena aan taabsiin karno markay ugu yar tahay haddaa awal sambuus ugu sheegaysa tiraada saddex sambuusa oo min saddex geesa waa sagaal hadda waa inaan keennaa saddex bur ah oo min meeqo geesa ii sheega gees ma leeyihiin maya saddex qara ah oo min meeqo geesa gees ma leeyihiin anaa laga rabaa
markaan leena macallinku ana wax dheeriya akhriya wax dheeriya barta waxa in meel ka buug arday kuma yaalaan kalsoonida waxa dhaga dhumaysa markaas xisgelinta iyo ardada inta casharkaaga ardada kor u saka macallinka sabab u darsamay ardayeen tusaalooyinkaas oo dhan maad kasta waa la rawaa sheekhi la sheegay ee kitaabka akhrinayay ee aray dhihinun ay ku dhigtay dhihinun ay ku dhigtay waxay tahay dhihinun markii dambe wuxuu yiri dhihinun daga baafulay ardayda iska qaatay dhihinun inta daga baafulay laakiin daga baafulay asay ka tabaqan tahay samaxsas markii waxna la weydiiyay dagab naga saaran yihiin anaga laga raadin dagab qaad ka qaadno